dadka barakacayaasha ee ku nool gudaha degmada garada kuwaasi oo ka mid ahaa dadkii ay horaantii sanadkii 2017 ka caydhoobay xoolahoodii ay lahaayeen oo muddo 2 sano wax siin jirtay hay'adda WFP sidoo kalena aan wax deeqaa siinin muddo gaaraysa 4 bilood ayaa waxay si naxariis leh uga codsadeen hay'adda caalamiga ah ee WFP inay si degdeg ah u soo gaarsiiso deeqihii kala duwanaa ee hay'addu siin jirtay dadka barakacayaasha. Dadka barakacayaasha oo ka deyrinaya xaaladooda nololeed ayaa sheegay in xaaladooda nololeed iminka marayso meel aad u liidata, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan: waxaa naga laga jaray raashinkii hay'adda WFP, waxaanu ka codsanaynaa iyadoo mahadsan inay noo soo deysay raashinkii ay nagu taakuleen jirtay ee aynu siin jirtay. Weli halkii ayaanu joognaa, sidii ayaanu baahida noo haysay ayaanu ugu baahannahay. Waxaanay dadkii barlaawayaasha ee xoolo dhaqatada ahaa ee maxay teen waxba haysan ee ku noolaa raashinka yar ee WFP aynu siinayso, ilaa iyo haddana waxaanu ka codsanaynaa sidii ayaanu ugu baahannahay raashinkii inay WFP inay noo soo deysay iyadoo mahadsan. Waxaan kaloo leeyahay waxaanu halkan aynu u nimid oo aynu isugu soo baxnay inaynu hay-addii WFP ee raashinka ina siin jirtay oo raashinkii muddo 4 bilood ay nagala maqnayd inay inoo soo dayso, innagoo ahaan dadkii maxayta xoolo dhaqatada ahaa ee barakacayaasha xoolahoodii ka barakacay, xoolahoodii uu ka dhammaadeen, oo haddeerna si baahidii aad u hayso, oo maxayta abaartina ay nagu laba kaclaysay, oo aanu xoolihii yaraa ee noo soo kacay weli sidaa ugu sidanno lulaha ugu sidanno oo abaartii nagu laba kaclaysay, ayaanu ilaahayna baraynaa bini'aadankii waxna siin jirna aanu baraynaa inay noo soo dayaan raashinkii WFP oo ay nooga qaadaan xayiraadda, ay xayiraadda nooga qaadaan, hanaloo soo daayamaan leenahay hay-addii barakaysnayd ee raashinka WFP bixin jirtay, hanoo soo dayso taakulo raashinka, hanoo soo dayso oo dowladdu hana gacan qabato, dowladda barakaysan hana gacan qabato oo hana dadkii goobaanka garada ku soo xirooday ee abaaruhu soo xireeyeen ee ay taakulaysay hay-adda dhimiryaha FB ay siin jirtay raashinka 4 bilood maanaan arag raashinkii. Bakhti baanu haddeerin yar ula suganahay. Waxaanu u baahannahay hay-addii Allaha barakeeya, waanu salaamaynaa inay noo soo celiso raashinkii oo nooga qaada xayiraadda naga saara, inay nooga dulqaado oo nasoo taakulayso baanu u baahannahay, oo sidii ay noo siisay noogu soo celiso. Baahidii ay noo siisay wayna haysaa, baahidii ay noo siisay wayna haysaa. Kacayaasha haya abaaraha afooyinka ay xoolahoodii ka qaadeen dadkan oo sidii weli ay u hayso baahidii oo kaadhadhka halkaa ka muuqmuuqda aad arkeen ugu shibi jirtay lacagta WFP taakulo. Marka waxa weeye muddo 4 bilood haddeer wuu ka maqnaa raashinkaasi, dee wuxuu kaga maqnaana anagu ma garanayno. Marka waxaan u baahanahay in dadka raashinkoodii loo soo celiyo oo lasoo taakulay sidii wax loo siin jiray raashinkoodii loogu soo celiyo. Mahadsanay. Marka xigta waa aragtaa anagu qaxoontigii Ilaahay xoolihiisii ka qaaday waa aragtaa. Kaadhkaa yar baa wax lagu siin jiray, ilaahay baa dadka ugu soo dhiibay. Iyagu waxba ma haysanaan, waa nala mid baalmanaya, la way nala soo geyn lahay. Ilaahay baa laakiin ugu keeni jiray, waa u soo dhiibi jiray. 4 bilood wuu ka maqan yahay, dadkii la gaajay iyo haraadu meel la tuban yahay. Cabdi Salaad Jaamac, warbaahinta Star TV, gudaha degmada Garadag.